Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka horyaalada kooxaha caasimadda Hargeysa. Tartankan oo markii ugu horeysay laga qabtay guud ahaanba caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgeli doona kooxaha kala duwan ee heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa furitaanka xafladda tartanka horyaalada heerarka kala duwan ee Soomaaliland waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland, agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, iyo guddoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta, madax ka socota wasaaradda, xiriirada kala duwan ee hoostaga Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliland, macallimiin kala duwan oo hore uga soo qayb qaatay tartamada horyaalada kala duwan ee Soomaaliland, ciyaartooyo iyo taageerayaal kale oo kala taageerayay kooxaha ka qaybgalaya tartankani. Furitaanka tartankan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Boos Mira Maxamed. Waxaan u sheegay wasiirku inay hore u ballan qaadeen inay dalka ka qabanayaan tartamo kala duwan, dowladduna ay diyaar u tahay inay fuliso markasta laba ballamaha ay qaaday kana midho dhaliso. Geesta kale, iyaguna waxaa telefishinka caalamiga gobonimo la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliland, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo guddoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta waxaanay ka warbixiyeen tartankan iyo sida uu socon doono. Waxaana yidhaahdeen, runtii ugu horeyn ilaahay baan u mahadcelinaa subxaana wa tacaala runtii inagu sumay maanta inaynu joogno ciyaarihii furitaanka ee tartanka horyaalka Soomaaliland oo ahaa Riyo. Runtii dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay ku noolyihin ba ay ku riyoonayeen inay marun qaranka Soomaaliland gudihiisa ku ciyaaraan horyaal Soomaaliland leedahay oo sida Premier League-ga runtii wiil walba la ciyaaro. Runtii tartankan qabanqaabadiisu waxay qaadatay muddo sanawaada, laakiin labadii bilood ee ugu dambeeyey baa laga shaqeynayay runtii siduu qabso milaa shuruucdiisa, naadiyadiisa ciyaar lahayn iyo xeerarka lagu ciyaar lahaa runtii la diyaariyey. Tartankan runtii waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka Soomaaliland, waana siyaasaddii runtii uu ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii uu ku ballanqaaday dhalinyarada Soomaaliland markuu musharax ahaa inuu ciyaaraha noocyada kala duwan iyo horyaaladaba u furi doono oo ka haqabtiri doono. Runtii tiibaana maanta runtii fushay tartankan wuxuu socon doonaa muddo sanada ayaa la ciyaari doonaa si kalandara kalanda yar sanadka o dhan baa la ciyaari doonaa. Waxaa la ciyaari doonaa weekly, week kasta waxaa la ciyaari doonaa maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaana ka qayb galaya soddon naadi oo ah naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa ka dhici doonaa caasimada insha allah xilliyada uu fasaxa yahay ee maalmaha fasaxa ku jiran insha allah waxaa looga faysan doonaa ciyaaraha noocyada kala duwan ee degmooyinka, kuwa maxayday iskuulada, kuwa jaamacada, ciyaaraha lamidka insha allah. Tartankan waxaa doonaa tartan joogta oo si joogta loo daawado oo runtii si life uga socda TV-da qaranka Soomaaliland iyo TV-da kaleba runtii laga daawado ayuu noqon doonaa insha allah. Maanta waa maalintii ugu horeysay tartankan oo kale soddonkaas sano yacni la qabtay mar ayaa jirtay, iyana sidan oo kale la isku dayay in dalka horyaal laga hirgeliyo. Waxayna sharaf ah in agaasimihii markii ugu horeysay hindisay in horyaal dalkan yeesho uu maanta yahay agaasimaha waaxda ciyaaraha, balse uu markan kaga duwan yahay in saddexda heerba hal mar loo wada qabto, isla markaana ay noqoto markii ugu horeysay horyaal buuxiyo shuruudihiisa oo dee kooxna dhacdhacayaan kooxna dalacayaan uu ku jiro. Waxay kaloo dee horyaalkan koox waliba ciyaarasaa 18 ciyaarood. Waxaan rajaynayaa inaanay noqon doonin horyaalkan horyaalkii koowaade inuu noqon doono horyaalkii xiriirka kubadda cagta ee tu joogo uu mar kasta hirgeliyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba. Waxa weeye dee ku dhawaaqay in waxa weeye qaban doono waxa weeye horyaalkii isla markaana maanta furitaankiisi aan u taagannahay. Taas ilaahay baa mahad leh. Iyagana waxaan leeyahay hawshaas culusee ballaadhan ee u jirabirteen Allah idinku garab galo, xilkana Allah idinku astiro. Annagana waxaan laga rabaa koox ahaan kulliba dadaal ahaan inaan waxa weeye si wanaagsan uga qayb galno. Intaa markaan ka gudbo wuxuu kaga duwan yahay kulliba waxa weeye tartamadii hore, dee kuwa hore dhowr ciyaarood oo gaagaaban ba la ciyaarayo. Waxa weeye dee waxay iska ahayd baddee 4 ciyaarood, 3 ciyaarood, 6 ciyaarood iyo 7 ciyaarood oo kooban. Kanisa waa ciyaar waxa weeye ciyaar waxa weeye sodaaraga oo mar walba waxa weeye laba jirad aan la isku soo noqon doono. Taas waxa weeye kooxda ugu yaraa ciyaari doonto 18 ciyaarood. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah iyadoo horyaalkii uu inoo furmay maanta sidaan hore u ballanqaadnay, sidaan uu inoogu socon doono haddii alla yidhaahdo. Waxaan anu ka soo baxay saaka ceergaabo, waa aniga hadda soo galay, haddana waan idiin imi. Sababta inta ay soo kalifaysana waxay ahayd uun qiimaha ay xukuumaddan Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse madaxweynaha ka yahay iyo xusba kulmiya waxayo dhalinyarada iyo ciyaaraha inaan idinka soo gaadho, inaan idinla sii daawado maanta. Sidee ballanqaadku ahaa horena waanu idhi 1, 2 iyo 3 jeerba waan idhi ballanqaadka iyagu anaga ma beenoogo, sidaan u ballan